ما استرك الدستور كصومالي وح اسكال لبضع أقل البرلمانك سقطنا أننا اسكال قفكي برلمان أو الربعين وكقيب قلم دعوين يا شهر وحكي جلنا برلمانك هاي ما هذا أنا رأيي هذا سو بندقانه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بهذه ميديا وما سنتين ما أنت وحن هل دك سو بحني قلها شعبك يا أقل كسرة كل كي وذي جرك أها صدنا كمارس لبضع كن لواتني أفرت كلها ين هل كان الحمد لله وحين وسوق جبوبي أو دور السعودي بلاودي دودي دستورك أفرتي سعطوب أيوه الرئيس بلاوانتي فبروري لابد كون لواتني أفتا أفرتا أو أسبوع يهد ود بي دودي سوق قبا قبوبين ما أنت وحان هل كان أجوغن إن لا عضايا أو لا أنسعيو أو ولبا عضاين قاب كشرعيق أو قريو أهدكو إن لا رسايو عطب عطب لا رسايو أكبع دين لا عضايا لابد أقل أو قوني قوني وكلا عضاينيو سفي عم بيقول عادي ولا عدي ولا أنسحي ومالين تاريخي آدي آدوي وحان ربا إنا هل كان كحسو أثنتان تان إيا شقادان إيكو قوليستين بارلمان كان كو إيطوبانات ومركي إيقوه الرئيسي أو لبدي بارلمان ولا صور أفو ساقالات إيطوبانات إي شقا إيكو دعوايين واي وشقا إيكو دعوايين إن بارلمان كي ساقالات أو لربا إنو دمايستيرك دستورك أنبقادو إنو دمايو إينا قبانين إسو قدبيين بارلمان كي إيطوبانات annaga ku jirnay sidoo kale waa lagu dhici waayay arintani in baarlamaanka 12 ay ku dhacaan waa taariikhi shacabka Soomaaliyeedna waa way nagu taageereen aad iyo aadan baarlamaanka qof kasto rool ku lahaa iyo gudoonka iyo gudiidi ka shaqeeyo ugu mahadcelinaya shacabka Soomaaliyeedna waxaan rabaa inaan fariin halkaan ugu faro dhameystirka dastuurka waa shay aad iyo aad muhiim u ah dawladnimadeena dhameystiriyo waana ku faraxsanahay inaan qayb ka noqdo maanta dadkii aan saxiyay inaan ka mid ahay adinkana aad aad idinka mahadcelinaa sidee u aragtaa dhalinyarada madaxweynayaashii hore iyo siyaasiinta mucaaradka shaqada dhameystirka dastuurka Soomaaliya waxaa iskala labada aqal ee baarlamaanka shaqadan annaga iskala qofkii baarlamaan oo raba inuu ka qayb galo madaxweynayaasha hore waxay ku jiraan baarlamaanka ha imaadaan ra'yigooda soo bandhigaano ha diidaana ha saxaana waxay rabaan laakiin inaysan baarlamaanka imaanin waajibkii loo xil saarayna aysan qayb ka ahayn oo san baarlamaanka ka doodaynin haddii inay diidaana sax ma ahan waana ka xunnahay arintaas inay dhacdo laakiin mas'uuliyadana waxaa qaatay baarlamaanka intiisa kale insha Allah. dalka soo maray waxaan dhageysanayna waxay shalay sheegayna waxay hadda sheegay waxaan dhageysanayno shalay mugay musharax ahayn waxay sheegeen in ay in uu laf dhabar u yahay dalka tasuurka inta suur uu helo waxaadu soo dhawow cutubiye ka tirsan dastuurka aad maanta ansixiseen sidee arinta soo aray bismillaahir rahmaanir rahiim horta waxaan halkan ka salaamayaa dhamaan ummada Soomaaliyeed maanta waxa uu soo hoyay dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed guul weyn guushaas oo lixdan sano oo lasoo dhaafay lixdan sano muddo lixdan sano dalkan oo tasuur lahaa jirin ayaa dastuur yeeshay waana guul dadka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaali soo yeetay ilaahay ayaa nagu guuleeyay waana si aqlabiyad leh ayaa loo baasgareeyay insha Allahu waana wax dalka iyo dadka ay ugu jirto faa'iido ugu jirto aan rajaynayno inuu dadka u socdo maxay ahay dalka Soomaaliyeed hore u socdo waxaana dhamaan u hambalyeynaya dhamaan xildhibaanada lamada aqal ee Soomaaliya ee baarlamaanka 12aad ee ku guuleystay inay ii sheeg tasuurkaas la taabo waayey muddo lixdan sano ka badan baasgariyey nawa u hambalaynayaa ummadda Soomaaliyeed nawa u hambalaynayaa maanta ramadaan cibaadaan ku jirnay ka mid tahay in aan dalka hore u wadno cido cidna looga hibaysayn waana guul dadka Soomaaliyeed dalka Soomaaliya soo yeetay xadule madaxweynayaashii hore ee dalka Soomaaliya aad bay u dhaliilsan yihiin dhameystirka iyo wax ka beddelka dastuurka iyo siyaasiin kale sidee u aragtaa arintaas madaxweynayaashii dalka Soomaaliya waxaan dhageysanayna waxay shalay sheegeen waxay hadda sheegay waxaan dhageysanayno shalay mugay musharax ahayn waxay sheegeen in ay in uu laf dhabar u yahay dalka tasuurka inta suur uu helo tasuur aan la shaqeyn karin sidaas darteedna ay ayagu ka bilaabi doonaan ayagoo cidna uga hibeysayn inay tasuurka dhameystiri doonaan marka hadda warkayna dhahayaan oo kaloo la sheegayana anaga ma rabo inaan ka hadlo laakiin waxaan sheegaa dadka Soomaaliyeed kulligood xildhibaanada sharafta leh ee baarlamaanka ku jira waxay ogaadeen anbay ogyihiin maanta dalkan wixii dan ugu jirto iyo wixiina dan ugu jirin marka madaxweynayaasha waxaan leahay ummadiinna iyo horumarkay gaartay oddiinna kasoo raacan leh waxaana ay xustay in ay la yaabtay hadalkii kasoo yeeray waaxda amuuraha dibadda ee waddanka Mareykanka ee ku aadan Mareyka Qaza oo ay ku tilmaamtay inay tahay mas-uuliyad darro way isla Qaza intana ka bixin quwarada ku takhasustay cudurrada faafa
ayaa waxay leeyihiin macaluul baan ayaa ku soo fool leh mareeka qasa cudurrada faafana waa laga yaaba inay halkaas ka dilaan waxana sidoo kale leeyahay waxa laga yaaba in 100 kun oo qof ay gaarto geerida imika mareeka qasa dadka dhibaato ay ku haysto waxay kala sheegeen in mareeka qasa oo go'doonsan maalintii 175aad waa maanta in ciidanka Israa'iil ay ku soo rogeen xaalad adag dadka Falastiiniinta sida laga soo xigtay qaramada midoobay bishii Janaayo qiyaastii 100 baabuur oo gargaar sida ayaa galay koonfurta Mareykanka Qasa maalin kasta halka wax ka qabashada dhibaatooyinka gaajada loo baahan yahay 100 baabuur macnaha waxa weeye 100 baabuur meeshii ka gashay hal maalin bishii January 500 baa loo baahnaa ilaa iyo maalintaas wixii ka dambeeyay way sidoo kale waxay leeyihiin marka hadda maalintii 66 baabuur baa gashay mararka qaar kood oo la hor istaago marka meel 500 oo baabuur u baahan lixdan lix baabuur waxa ka tarmeysa ay leeyihiin hebel looma dhama iyo waqtigaas waa kusoo gudubnay marka hadda waxa u baahanahay inaan hore u socono maya maya wallahi ku kasoo horjeedo waa ku sumadii shalay wadanka ku dhaafeen ay muuqato waaye wallahi looma joojinaa leenahay xasiisad wadanka mar walba ina wadanka curiyamiyaan isku dayaan saxna ma ahan qof walba wadanka curiyamiyaan horti ilaahay ka qabtaa leeyahay xilbanaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa goor dhow waxay ansixiyeen dastuurka dalka isla markaana waxay ku sameeyeen wax ka bedel iyadoona arintaasi ay inta badan ka soo horjeedeen xubnaha mucaaradka dawladda hase yeeshee xilibanada ayaa codkii ugu badnaa ku ansixiyay wax ka bedelka dastuurka qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo mikrofoon kale dhex qaanday ayaa wax ka weydiinay wax ka bedelka ay ku meel gaarnimada laga saaray dastuurka dalka isla markaana wadanku aadayo doorasho qof iyo cod iyadoona dastuurka haatan la ansixiyay uu dhigayo in dalku uu yeelanayo ra'iisul wasaare oo markaasii madaxweynaha shaqada uu ka ciirin karo isla markaana uu magacaabi karo shacabka magaalada Muqdisho oo aragtidooda dhiibtay ayaa waxay sheegeen inay si weyn u soo dhaweynayaan in wax ka bedel lagu sameeyo dastuurka dalka isla markaana ku milgaarnimada laga saaro waxay sheegeen in sidoo kale ay soo dhaweynayaan in wadanku uu aado doorasho qof iyo cod waa kuwan qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay wax ka bedelka lagu sameeyo dastuurka dalka isla markaana la hadlay idaacadda kulmiye wallahi waa soo dhaweynayna wadankan markii hore sidoo ahaa iyo sidoo hadda yahay labo kale yahay markii la fiiriyo waxaan leenahay wadanka meesha hadduu ku sii socdo loo sii wado wadanka amniga noqday dastuurkan waxaan rajaynaynaa wixii haray inay sii dhameystiraan kuwa maanta asaxiyeen waxaan leenahay golaha shacabka guul weyn aad gaarteen wixii harayna sii wadaan leenahay waana soo dhaweynaynaa maya maya wallahi ku kasoo horjeedo waa kuwii sumadii shalay wadanka ku dhaafeen ay muuqato waaye wallahi looma joojinaa leenahay xasii socda wadanka Puntland waxaan leenahay 4 sano hadda la soo dhaafay oo dawladdan ka horeysay waxay ku dhameysteen mucaaradnimo haddana wali mucaaradnimada ay sii wadaan looma joojinaa insha Allah wadankan horumar uu gaara Soomaali waxaan leenahay guul ha gaaro aad u taageersan hadda shacabka Soomaaliyeed nahay wax inaan wadanka hore u socdo horumarka wadanka maalmo meesha ma taagnaynayno waqti badan aan naga soo dhumay inaan wadanka hore u socdaa rabnaa anaga laakiin inaan maanta dib u laabano ma doonayno marka insha Allah waxa xilbanaanadan aad u mahadsan hadii inaan hore loo socdaa rabnaa anaga dhowr sano ku soo jirnay hebel looma dhama iyo waqtigaas waa kusoo gudubnay marka hadda waxa u baahanahay inaan hore u socono bulshada Soomaaliyeed nabad inaan hore loo socdo in wadanka horumarkiisa laga shaqeeyo waa ku mahadsan yihiin waana soo dhaweeyaynaa saaxiibuna aad iyo aad ugu faraxsan yahay arrintaas horumar oo la gaaray oo aad iyo aad u wanaagsan oo muhiim u ah shacabkuna aad ugu taageersan yahay dadkaas waxaan talahaan u jeedi lahay maadaama nin oo hoggaanka dalka soo qabta maalinta uu hore u soo tartamay uu soo sheegay inuu dastuurka qabiyo qoraalka dhameystirayo maadaama la dhameystiray waxaan leeyahay ee kuna ha ka fuqaan ha u hanbaliyaana horumarka la gaaray dadana waxaan leeyahay in aad loogu dadaalo sidii doorasho qof iyo cod oo kalsooni loo xurnimo ay uga dhici lahayd 99 inta badan waxay u aragtaa horumar la gaaray marka waan soo dhaweeyay waxaan ugu baaqayaa inuu gacmaha is qabsado wax qabsi iyo wax isku darsi iyo taageerada dawladda uu muujiyo wadanku sidiisaba mar walba horumar ayaa fiican qof Soomaalida dabacdooda waxay tahay sida madaxdi horo waxaa dabeecadooda ah markii qofka wadanka wax u qabahaayo ama horumar badan markuu sameeyay mucaarad iyo waxyaabo noocaas ah inta badanba isku dayaa mar walba ma fahanteen mar walba inay wadanka curiyamiyaan isku dayaan saxna ma ahan qof walba wadanka curiyamiyaan horta Ilaahay ka qabtaa leeyahay qodobka kale in dadkan masuuliyiinta oo ayagana ugu sareeyso dawladda Soomaaliya oo ah xildhibaanada anaga shacabka Soomaaliyeed hadaan nahay waan ku faraxsanahay dastuurkaas